ugu yaraan 12 dhalinyaro Soomaali ah ayaa 12kii bilood ee ugu dambeeyay mindi magaalada tan London loogu dilay. Waa tiro laga naxo marka aad eegto qalqal ayayna ku abuurtay dadka Soomaalida ee ku nool caasimadda waddankan Britain ee London. Dadka qaar ayaa iminka waxay ka fakirayaanba in caruurtooda ay dalkan ka dhoofiyaan si ay amni ugu helaan oo waddankii ay dib ugu celiyaan. Waa kan Maxamed Xaraare oo ka warrama. Waxaa dhacday qadar baa igu dhacday oo wiilkayga TC baa gashay. Maalin waxay talaada saddexdii galabnimo kor ka soo degtay. Waxaan ula qadan kariyay qadadan cun bariiskii muun cun wati bigs buu cunay. Kabacdina waxaan iga wufuray aqalka. Wufurkii kor ka soo dejiyay iridda markuu saac u dhigay. Wuxuu yiri waxaan imanayaa 5 minute iridda albaabku furay. Wax yar inuu isugu banaanka taagano maleynayaba waxaan maqlay gabar aan dhalay soo wacday waxay ugu tiri Cabdulaahi Mindi la geliyay. Dhacdadani kuma koobna hooyadan oo keliya. 12 bilood ee la soo dhaafay magaalada London waxaa lagu dilay ugu yaraan 12 qof oo Soomaali ah, taasoo macnaheedu tahay in bishii tagtaaba uu qof Soomaali ahi midi uu dhimanayay. Aabahan oo naga codsaday inaan wajigiisa qarinno waxa uu iga sheekeeyey sida wiilkiisa loo mindiyeeyey. Markaa wuxuu lahaa imtixaanaadkii jaamacadda iyo wixii baa lagu jiray. Marka inuu library wax soo matqan akriyo oo matqana gurubyo kaleeto isaga ay jaamacaddooda dhigtaan iyo wixii ay wada sameeyaan hawl wada qabtaan bay ahayd. Nasiibta waxaa dhacday in matqana lagu weeraray isugu stationka sii galay, taas uu ka soo cararay isagoo ka cararay madhowrka midi laga garuftay. Markii horeeto isagu buu ogeen wejiga ayay kaga dhacday. Wiilkiisu wuu ka bogsooday dhaawacyo ka soo gaaray dhabarka iyo wejiga. Ha yeeshee nabadgelyadiisa darteed dalkan waa laga dhoofiyey. Sida lagu xaqiijiyey macluumaadu booliska London dhowaantan daabacay, 4 bilood ee ugu horreysay sanadkan waxaa la dilay 5 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo ay da'doodu u dhexaysay 7 ilaa 36 sano. Cabdulaahi 5 wiil buu dhashay isagoo yaraa. Yaraan buu ahaa, yaraanka wiilasha buu ahaa. Ani dhinacay wuxuu ka ahaa baby. Sariirtu xataa ila seexan jiray. Cabdulaahi wiil yar ahaa. Wallaahi subaxii waxaan shaqan tegi jiray care. Sidii psychologan bixi jiray. Markaan baxo sariirtaydu tegi jiray. Markaan 10:30 caano iyo rooti soo gado waa loo soo lugeeyaa gurigeena xoogaa yar dhe buur yar gurigeyga ilaa Iceland xoogaa la soo lugeyn jiray. Timekaas iga hor imaan jiray. Isagoo ordayo caanaha iyo alxamdulillah rabbil caalamiin. Isagoo soo ordayo iga qaadayo alaabtii. Inkastoo ay dembiyada mindiyuhu guud ahaan sii kordheen dalkan, haddana qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in iyaga si gaar ah loo bartilmaameedsado. Laba dhinac waaye. Dhinac horta waxaa jirta oo ka dhacday Layton, ciyaal Soomaali ah oo ka imaaday xaafadda Layton, ciyaal madow oo Laytonston ka imaadaan isdagaali jireen. Soo marka dagaalkii waa sii batay, adii sanadooyin wuxuu socday, laakiin heer waxay gaadheen oo cunug oo iska socdo oo Soomaali ah, Soomaali ahaan wax oo isugu darsaday dagaalkaas iyo gang ninku ma jiro Soomaalinimo aa loo geliyay midi. Laakiin dhinaca kalena waxaa jirta xaafaddan Woodgreen Tampak Lane, ceel madow ee la dagaalan Tottenham. Soo marka sida ayaga iska ay aarsanayeen, ayagana marka Soomaali ahaan aasin lagu geliyaa. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa caruurtooda ula soo cararay dalkan si ay uga helaan amni iyo mustaqbal. Laakiin qaar ka mid ahi waxa ay la darseen dhacdooyin naxdin leh. Caruurtii hore looga soo qixiyey colaadaha ayaa hadda lagu fakarayaa in dib loo qixiyo. Maxamed Xaraare, BBC London.